waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yiraahdo laguma garaacin suuqan qaraxyo oo maaragtay caadi loo waday waaye iyadana maaragtay khawaarijta iyo warku marka baaritaanka ayaa socda weli oo hay-adaha ammaanka iyo ay ku mashquulsan yihiin hadduu ilaahay yiraahdo gadaal ayaan maaragtay faahfaahin rasmi ah laga bixi doonaa oo hay-adaha ammaanku ay ka bixi doonaan laakiin dabcan waxaan ognahay waxa meeshan ka dhacay inay ahaayeen beegsi la beegsanayay ganacsatada soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadii halkan maanta dhibka ku gaaray marka waxaan leenahay ganacsigiina dhibkii gaarana beddel khayr qaba ilaahay ha idin siiyo dowladda soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay dabcan khawaarijta inaysan qofnana u naxariisayn ayay halkaas muujinaydaa horena looga marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maalin wanaagsan hawshii waa socotaa weli ma dhammaan weli gurmadkiiyaan ku jirnaa bakaaraan joognaa hay-adihii ammaanka iyo kulli degmooyinkii iyo maamulkii gobolka banaadir oo dhan waa joogaan marka waxay faahfaahin intaas ka badanna hadduu ilaahay yidhaahdo waa bixi doonnaa hadduu ilaahay yidhaahdo cadowga khawaarijta hal meel ha looga soo jeesto hadduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad aad mahadsantihin gudoomiye waxaa la baahay in hoobiyaal lagu garaaco suuqa ma qaraxyaa mase hoobiyaal maxaa noqon jirtaa waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaacin suuqan qaraxyo oo maaragtay caadi loo waday waaye iyadana maaragtay waxyaalaha aydin leenaha waa la xaqiijin karaa laakiin waxaan idin xaqiijayna wax hoobiye la yidhaha meeshan inuusan ka jiro kuna soo dhaco qaraxyada dejis ma waayo mise qof isii yari